بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan rabaa inaan xog muhiim la wadaago shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba ku kala nool. runaantii xogtu waa muhiim in maxaan ku raadayay wixii jira la isu sheego been iyo run in la kala saaranayo bay muhiim u tahay. ninka la hadlo Axmed Cabdi Maxamed madaxweynaha ku-meelgaarka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya muddada kooban xilka hayay. runaantii waxaad la wada socotaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu in muddooyinkii ugu dambeysay golaha dhexe iyo guddida fulinta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa halkan oo aanu u joognay in aanu ku qaadaa dhigno ku la fagurno guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku waqti xaadirkan. waxaad la wada socoteen in dhibaatooyin fara badan ay deegaanka ka jireen sanadihii laga soo gudbay haba ugu dambeysa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga iyo qaybo ka mid ah gobollada deegaanku uu leeyahay sida gobolka Jarar, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo. xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya xaruntiisu waa Jigjiga. xeeroosaadka xisbiguna maxaan ku raadayay wuxuu dhigayaa markii shirar loo baahdo in maaragtay ay Jigjiga ku shiraan, laakiin markii xaaladdu ay faraha ka baxdo dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa xisbigii golihii dhexe guddida fulinta ay sabab u tageen. taasaan rabaa inaan idinka jaahiltiro. waa run markii normal waxa weeye situationka lagu jiro ama xaaladda caadiga lagu jiro xaruntu waa Jigjiga. xeeroosaadkuna halkaa in lagu qabto dhigayaa shirarka kala duwan ee xisbigu leeyahay, laakiin waxaad ogaataan in xaaladii caadiga ahayd waxa weeye mataqaanay deegaanku ka baxay, in dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, in muddadii ugu dambeysay dhibaato aad u badan oo adduunka waxa weeye mataqaanay aan ka dhicin deegaankeena iyo qaybo badan oo Itoobiya ka midaba ay ka dhaceen waxa weeye deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga. xaaladaas marka ay dhacdo waxaa jira bayaano xeer nidaameedyo dastuurka qaybo ka mid ah oo sheegaya markii xaalad noocaasi ay deegaanku dhacdo ama xisbi ku dhaco back up-ka ama meesha kale ee loo carari karo ama optionka kale ee maxaan ku raadayay la adeegsan karo inay tahay waxa weeye xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF. taas anagoo ka duulayna ayaa golaha dhexe iyo guddida fulintu waxa weeye ay soo aadeen magaalada Addis Ababa xarunta madaxtooyada ee dalka looga taliyo. halkaas ayaanu shir ku galnay. shirkaas waxa weeye maalintii ugu horeysay maalintii ku xigtay waxaanu ku dooranay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo aanu u dooranay mudane Axmed Shide. isla markaana booska guddoomiyuhu wuxuu ahaa boos naga bannaan annaga oo cidna aynan qasbaynin ka xisbi ahaan ka golo dhexe ahaan ka guddi fulin ahaan markaan tashanay xal waxaanu aragnay in booskaas uu noo tago mudane Axmed Shide oo ah shakhsi waxa weeye waqti xaadirkan dowladda federaalka tiirarka ugu muhiimsan ama roolka ugu muhiimsan waxa weeye mataqaanay kaga jira shakhsi hawlkar ah, khibrad leh. nasiib wanaag annagu haddii waxa weeye aan nahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe waxaan isu aragnay dad nasiib badan inaanu nahay sababtoo ah Axmed Shide ayaa waxa weeye mataqaanay noo joogay waxa weeye xarunta dalka. haddii Axmed Shide oo kale ayna joogi lahayn maanta oo kalena wax badan baa naga kharimi lahaa. guddoomiyaha xisbiga markaan u dooranay waxaanu sii galnay qiimeyntii tooska ahayd. waxaanu qiimeynay xaaladii deegaanku ku soo jiray muddadii 10 sanayd ee ugu dambeysay. waxaa lagu lafaguray dhammaan dhacdooyinkii deegaanka ka soo dhacay, nin walbaanba roolku ku lahaa. shirka waxa weeye waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aniga ah. cidna la joogtay iyo cid wax noo yeerinaysay iyo cid maxaan ku raadayna qiimeynaysay oo kale mayna jirin, bal waxbaa naloo taray oo waxa weeye mataqaanaa environment fiican, beeyo fiican oo waxa weeye cuntadii leh, biyihii leh, sharaabkii leh ayaa naloo diyaariyey. halkaas ayaan waxa weeye mataqaanaa xarunta dalka maxaan ku raadayay looga talinayay
hoolkii ayaa dhig ku shiri jirtay waxa weeye environment aad u fiican ayaa nalagu caawiyay baan oran karaa noomayna suura gasheen inaanu jigjiga ku shirno ama gobolada qayb ka mid ah ku shirno markaan dib u eegna xaaladda deegaanka ku jiray waxa weeye halkaas waxaanu ku bilownay qiimayntii guddida fulinta iyo golihii dhexe qiimayntaas oo noo socotay muddo 3 cishaa way noo dhamaatay halkaas ayaa waxa weeye hogaaminta xisbigu golaha dhexe guddida sare waxa weeye cid kastoo ay xal u arkeen inay qayb ka noqonayso xalka xisbiga iyo xukuumadda maanta deegaanka ka arrimisa ayaa halkaa ku baxay tiro gaaraysa ilaa 5 xubnood oo golo dhexa 4 xubnood oo guddi fulina ayaa waxa weeye iyada oo iyaga lagala tashanayo loo soo bandhigayo lagu qancinayo ayaa waxa weeye iyaga iyo intanadii kaleba aanu xal u aragnay inay baneeyaan meeshaas qiimayntii golaha dhexe saasaan ku gabagabaynay iyo guddida fulinta waxaanu haddana u yeedhnay hogaamintii sare ee deegaanka hogaamintii waxa weeye guddida fulinta gobolada guddida fulinta maamul magaalooyinka madax xafiiseed ku-xigeenadii ama wasiir ku-xigeenadii deegaanka maareeyaashii directoradii dhammaan hogaamintii sare ee deegaanka markii laga reebo degmooyinka ayaanu iyagana u yeedhnay halkaas ayaa iyaguna xaaladii deegaanka kasoo dhicaysay muddooyinkii ugu dambeysay laastii waxa weeye 10 years balaas waxa weeye tii ugu dambeysay ee jigjiga ka dhacday ayay iyaguna wixii input ah ay looga baahnaa maxaan ku dhaday ay noogu dareen qiimayntanadii hore si guud markaan qiimaynta u dhammaynay waxa weeye waxaa haddana bilaabatay in iyagii laftooda la geliyo qiimayn waxa weeye qiime oo isqiime ama hiis inaa gilhiis wax la yiraahdo qiimayntaas iyaguna daraad shalay ilaa maanta ay ku jireen iyagana maxaan ku dhaday natiijadii waxa weeye qiimaynta ka soo baxday ilaa berri baa la ogaan doonaa cidda lagaga tallaabo qaaday cidda digniin ku mutaysatay cidda xal u aragtay iyadu tiri ma aragtay maftiha akal ama qayb xalka ka mid ah inaan noqdaan rabaa aniga ikhtiyaarkayga maxaan ku dhaday aan xilka kaga dego natiijadana insha Allah berri baan ogaan doonaa waxaan hadda markaa live-ka usoo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida caalamka ku kala nool dal iyo dibadba in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process gareynay isla marhaantaana u go'aaminay mudane Mustafa Cagjar ninka la yiraahdo oo ah nin aqoon-yahana u dhashay deegaanka muwaadin ah xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka aaminsanahayna inuu shaqada ka soo bixi doono ilaahayna ku garab gali doono annaguna aan ku garab taaganahay waxaan u go'aaminay guddida fulinta ayaanu shir ku galay waxa weeye shirkaas ayaanu ku go'aaminay in madaxweyne ku xigeen ahna sihayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cagjar noqdo runaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa waxa weeye mataqaanaa xisbiga waxa weeye mataqaanaa Mustafa muuna ku jirin golaha dhexe muuna ka mid ahayn guddida fulinta muuna ka mid ahayn sidee buu ku tagay waxaa jira xeeroosaad markii xaalada noocani ay dhacaan khalkhal fara badan oo dhaco waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaanba xeeroosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku meel gaar ah madaxweyne ku xigeen waxa weeye cid kasta oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye muwaadin horta madaxweyne way noqon kartaa laakiin xeeroosaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo guddi fulin yahay golo dhexe yahay golihii dhexe iyo guddidii fulinta ayaa khatar galay xisbigii baa burbur qarka u istaagay xaalada noocani markay dhacaan bulshadii waxa weeye expectationkeedu uu very high yahay oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynayso rajada bulshadu ay aad waxa weeye garaafku u kacsan yahay waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareeyo dibadda laga keenay in maxaan ku dhahay loo ansixin dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku xigeen ahna ku siisimaha madaxweynaha waxa weeye mataqaanaa muddada waxa weeye doorashada ka hadhay run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen annaguna waan ku qanacnay cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay halkaas maxaan ku dhahay Mustafa waa acting president of Ethiopia Somali Regional State waqti xaadirkan
waxaan rabaa markaa inaan u sheego guud ahaanba shacabka deegaanka in ay soo dhaweeyaan mas-uulkaas cusub inay wax la qabtaan talada ay siinayaanna ay noqoto tala ka duwan talooyinkii madaxweynihii hore anigaba iga horreeyay la siin jiray. waxaad ogtihiin shakhsigu adduunyada shakhsi xun oo shakhsi ahaan u xun inta badan way yar tahay, bal ee waxa weeye mataqaanaa la taliye xun hadduu qof wanaagsan laftiisu la taliye xun hadduu helo waxa weeye inuu xumaado waa suuragal. waxa weeye Mustafa waa madaxweynaha deegaanka ee waqti xaadirkan waxa weeye mataqaanaa si official maxaan ku dhahdaa guddida fulinta aan ugu ansixinay in lala shaqeeyo laga caawiyo waxa uuna garanaynin. wax badan uu garanayaa, waa aqoon-yahan basically waxa weeye mataqaanaa academically waa nin dhisan outstanding ya, laakiin environmentigan muddo ka maqnaa. waxa weeye wuxuu u baahan yahay xog badan buu u baahan yahay. xogtaasna loo baahna in xogta negative-ka ah ama dadka isku diraysa in la soo horreysiiyo, xogta constructive-ka ah ee wax dhisaysa ee waxa weeye shacabka deegaanka dan u ah intaa waxa weeye lagula taliyo. waxa weeye ma filayo inuu dhageysan doono la taliye xun, waayo aanu aqoon maana lahayn hadda ka hor, laakiin waan isbaranay, waan sheekaysanay. maalin ruuxaad ku baran weydo sanadkuma baratid bay Soomaalidu tiraahdaa. nin aad u fiican, aragtidiisu ay caddahay, go-aankiisu uu cad yahay, waxa weeye wax bartay, da' ku filan male weeye. marka waxaa loo baahan yahay talooyinka aynu siinaynaa inay noqdaan talooyin wax dhisaya ee talooyin wax duminaya inay noqon. faillaratiga ay keentay talo wax duminaysa waan garanaynaa mas-uuliyiintii hore dhibaataday ku keentay. haddii Mustafa uu helo markaa talo wanaagsan iyo taageero wanaagsan, waxaan hubaa xaaladda deegaanka inuu kusoo celin doono meel aad u wanaagsan. marka anigu iska bilaabaya waxaan Mustafa la garab istaagaynaa hiil iyo hoo waxa uu nooga baahan yahay, si daacada ayaan ula shaqaynaynaa. anigu waxaan hadda maxaan ku dhahday aan joogaa oo iyadana maaragtay la go-aamiyey in waxa weeye maxaan ku dhahday aan ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga lehna awood madaxweyne ku-xigeen. anoo waxa weeye ku shaqaynaya waxa weeye darajooyinkaas. waxa weeye Mustafa hiil iyo hoo waan la garab istaagaynaa, aniga iyo inta ila midka ee muwaaqirka waxa weeye systemkii jiray ku hadhay iyo walaaladayada maxaan ku dhahdaa nagu soo biiri doona. oo sida aad la wada socotaan waxaan rabnaa inaan dhisano dowlad waxa weeye loo dhan yahay, laga soo qayb geliya aqoon-yahankii deegaanka u dhashay, cid kasta oo la isleeyahay value added ama wax qiimo leh bay kusoo kordhin kartaa systemka maanta deegaanka ka jira in waxa weeye laga soo qayb geliya dowladdii. marka annaga intanadii sii joogtay ee systemkii hore ka midka ahayn iyo inta nagu soo biiraysa in aanu waxa weeye teamwork ku wada shaqayno, iskaashano, qodomayno dhibaatooyinkii soo dhacay, waxa weeye xalkoodii oo maxaan ku dhahday sustainable ah inaan maxaan ku dhahday aan keenno. annagu intii sii joogtay marka aan leenahay waxa weeye xisbigu waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya. system baa jiray, systemkana waxa weeye dadku waxa weeye mataqaanaa systemka waxaa ku jira qaar 2 sano 1 sano waxa weeye systemka ku jiray. inta cawanaysa ee banaanka joogtay laftoodu systemkan bay ka mid ahaan jireen, way naga soo horreeyeen. waxa weeye annaguna waan ku dambeynay systemka, xisbiga bay ahaayeen, annaguna xisbigii baan ahayn. guud ahaanba marka haddaan nahay Soomaalida Itoobiya, xisbiga aynu leenahay ee Soomaali waxa weeye midayn kara, ka dhaxeeya, wakiil ka noqon kara waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. ma aha xisbi qabiil, xisbiyo badan baa jira oo qabiil u janjeera. kani waa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. marka nin kasta oo xisbiga ka mid ahaan jiray ama ku jiray in maanta waxa weeye si guud aan qaadano qorshaha inni dhamirtaa يقرتها إن بابال مهرة إن فتر وحوي مقرارات إرياض أنا قادنا إمبلمنت جرينا وريبا وبراكتيكال وحوي أنكو إمبلمنت جرينا يا لو بعياي هلو بعيا مركا هذا وصفار واحد بدن بان قبلناي dad badan baa jigjiga tagay oo hadda ku horaan tagi jirin social media baan u fasaxnay iyo STV baan u fasaxnay waxa weeye dadkii maanta more
وحوي متقنا social interaction أيا وقت يرو قوبن يا دعي تاسع لو بيان كائنا كسيونو ويعديهن وحي خلطنا سيدا مرة سيأو عطاهي بيو عديهن سلمران تانا إيران سحنو ووحان كوسحي إنه نقضى وحق ولا مرمان waxaa laga yaabaa dad inay jiraan walaaladana oo laga yaabo angelka maxaan ku raday gaaban inay wax ka fiirinayaan oo ay dhahaan systemkii dhan meesha ka baxo war waxaad ogaataan systemkan dhan 250 kun oo qof ayaa maxaan ku raday mushaar ku qaadanaysa taageersanay dawladii hore jirtay haddii maanta intii dibadda joogtay aan soo xarayn aan dhahno intii joogtayna ha laga taga la yiraahdo hadda intana waa idin dawar mari uun hoyaguna qayl iyo dhawaaqan bay meelihii waxa weeye kuwii hore ay joogeen la fariisan taa uma baahnin nin dambe mucaarad inuu inaga baxo uma baahnin yaadig waxa weeye mataqaanaa dee waxay gashay isisifayn bay gashay cidda caqabadu arkaysay waa la iska saaray cid kasta oo la islahaa systemkan maanta waxbay kusoo kordhinaysaa dhibaatooyinkii hore jirana way ka xumaydeen waxbayna qaban karin maanta waa kuwa way shaqaynayaan dhammaan mas-uuliyiinta waxa weeye ururka yaadig waa raggii sii joogay un laakiin rag badan oo garanaysaa hebel iyo hebel iyo ayaan maanta joogin sidaas si lamid ah dadka systemka maanta ku jira waxa weeye xisbiga iyo xukuumaddu markay tashadeen ay xal u arkeen inay maaragtay ay yihiin dad saxmi kara inaad idinkuna waxa weeye shacabka aad nagu taageertaan oo aad tirahdaan way saxmi karaan ciddii dembi gaara shakhsi ka gashay dee maxkamadda shakhsigaasi ha tago ha dacwoodo oo maaragtay maxkamadda ha geysto haddayna hadda ka hor jirin access noocaas iyo hadda waxaan filayaa inuu jiri doono we are going to create a good environment inaan si dimuqraadiyad uga faa'iideysano democratic doesn't mean free baa leeyahay sometimes waa in limitation ay lahaato inagu Soomaali ahaan haddaan nahay dimuqraadiyadu si kale inoo yar gashaan sida ummaddu uga faa'iideysatay inaan uga faa'iideysanana waan ku dardaarmayaa anigu Axmed ahaan waxa weeye waxaan ballan qaadayaa oo aan u sheegayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa la yaal intii ani i taageersanayd lahayd maanta Axmed baan ku qanacsanayn inuu systemkan halka ka sii wado aniga ayaa sacrifice sameeyay xalna waan u arkay tomorrow is another day waxa weeye mataqaanaa Mustafa waa walaalkeen fursad aan siino waxa weeye hayna hogaamiyo hayna maamulo aan taageerno isaguna waqtigii Ilaahay ugu talagalay kulku dhamaysto buu ka tagi maxaa loo baahan yahay markaa qofka muwaadinka in loo ogolaado fursad waa nin wax bartay wax badan garanaya wixii jiray dhibaatada og wuxuu ku saxilhaana annaguna waan la joognaa isaguna uu garan soo kala horeysiin la tashi badan iyo kaadsiinyo inay maxaan ku raday aan ku wada shaqeyn doonaan aaminsanahay marka waxa weeye cidna joogtay ma jiro annaga ikhtiyaarka annaga Mustafa ku dooranay annaguna waxa weeye de Mustafa gudidiisi fulintii waa gudida fulinta joogta oo weeye hadda golaha waxa weeye wasiirada uu soo dhisi doono gudida fulinta ansixinaysa waa gudida fulinta ee joogta xisbiga marka waxa weeye si guud waxaan u qaadanaynaa qorshahan aan wax isku darsano aan iscafino aan israeli gelino qorshahaas aan qaadanaynaa shacabka deegaanka waxaa la sheegayaa maalmahan ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay in loo kala fadhiyo qabiil taasi walaal meel inama gaarsiin karto waxa weeye waxa meel ina gaarsiin karta inagoo isku duubnaana oo far ah inagoo far ah yaan deegaankeena isbedel ka keeni karnaa dalkana waxa weeye aan wax ugu tari karnaa haddaan teeni soo dhaafi weyno wallahi inaan dalka waxba ka noqonayn laakiin teena kolkaan meel saarno oo waxa weeye guulal wax ku oola oo waxa weeye mataqaanaa la taaban karaan ka soo hoyno yaan dalka rajada aan ka leenahayna maxaan ku dhahay meeshaan doona ka tagi karnaa waxaa loo baahan yahay inaan kor u fikirno not waxa weeye only maaragtay deegaanka inaad u fikirto inaad wasiir ka noqoto maxay ka noqoto waa inaad wasiir federaal inaad noqoto aad u fikirto yaa kaa xiga BM-ka dalka inaad u tartanto oo aad ku guulaysato aday kugu xiran tahay lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi haddaad hoos waradha aad isdhigto qabalay aad isdhigto halkaan baa lagu qali tarijin isdhigtana halkaan baad ku haddaad kor u fikirtana waad gaadhi maybe inay waqti kugu qaada ninna dulmiga ma ogolo cid dulmiga ogol ma jirto cidiina maxaan ku dhahay mas-uul horaan ahaan jiray oo dulmigii baan diiday annaguna mas-uul dambaan ahaan jirnay oo dulmigii baan maxaan ku dhahay waxa weeye aan u yar dul qaadanay inaanu idinka daba iman lahayn inaanu sii joogi lahayn under question
marka maxaa loo baahan yahay inaan waxa weeye iscafinaan loo baahan yahay oo haddii xal sax aan u jeedno dee maanta dimuqraadiyaddii baa la hirgelin xorriyatu qowlkii baa la hirgelin cadaaladii baa la hirgelin dib u doorashadii baa laga noqon oo looga noqon sidii wanaagsanayd reer walbaanba wixiisi inuu helo maxaan ku radaa yaa laga shaqayn waxa weeye xuquuqul insaankii baa la sugi su-aal kasta oo taagnayn jawaabteedii oo cad baa taalla halkeedii un baa la gelin kolkii intaa la soco ee dowladda maxaan ku radaa xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida iyo xukuumadda oo iskaashanaya waxa weeye ay saxaan dee ciddii wax kale sheegi waxa weeye iyaday u taallaa marka maxaa loo baahan yahay in xisbiga iyo xukuumadda aan taageerno inaan walaaltinimada ilaalino in isku duubnida la ilaaliyo in qabiilka halkaan iska dhigno hadda ku hor waxaa jirtay waxa weeye xukuumad adag iyo xisbi jilicsan hadda laakiin xisbi adag iyo xukuumad jilicsan weeye policyga loo socda iyo istiraatiijiyadda loo socda more powerful inuu digitku noqdo oo wafram digitna qajin mingisti waxa weeye mataqaanaa la sameeyo digitku waxa weeye waa maskaxda dowladda maskaxdu hadday xumaatana dowladnimadii waxa weeye waxa weeye mataqaanaa xukuumadda dad wanaagsan u gudbin karta waa xisbiga hadda kahor xisbiga xaggiisii baan ka baabaanay oo ka dhimanay mas-uuliyiintii xisbiga mas-uulka ka ahan jirayna way wada qireen marka maxaa loo baahan yahay inaan walaalkeen mustafa u ducayno in ilaahay xilka ku asturo hambalya inaad tirahdaan maaha waa inaad tiraahdo ilaahay oo xilka kugu asturo waa inaad tiraahdo hambalyo ereygaasi meel lama haysto qofka walaalkaa markaad laxajaala ka qabto waa inaad u ducayso ilaahay oo xilka ku asturo aad tiraahdo dhammaanteenba ilaahay xilka haynagu asturo xilka madaxweynenimana walaalkeen mustafa waxa weeye ilaahay ku asturo mustafa waa la garanayaa backgroundgiisa baa la garanayaa personalitygiisa la garanayaa waxa weeye cid badan oo garan baa maanta joogta waa nin waxbartay hadda ka hor waxa weeye macadka waxa weeye kulliyadda waxbarashada ee TTC waxa weeye mataqaanaa dr cabdimajid mas-uul buu kasoo ahaan jiray waxa weeye mataqaanaa xafiiska waxbarashada heer deegaan wasiir ku-xigeen buu kasoo maray haddana waxa weeye UN staff international UN staff buu ahaa nin waxa weeye dhisan basically aan aaminsanahay maanta inuu xaaladan taagan wax badan ka qaban karo soo la kaashanaya ilaahay iyo mas-uuliyiinta kale ayaan aaminsan